waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم دا وديال كوسو دواد وركا تلفشن كعالمي جي سومالي جانل او اذن كغا ايماني مغالا دا مقدشو وركا نوحا اذن سعود سيني يانيغو سافي عبد عسيس عليا بارلمان كا سوماليا يا مانتا كا دوداي موشين كا دانا بارلمان كا جوب بلان ديباد بحلوغا سوهر جي دي موشين كا حلدوانا كا ترسان بارلمان كا سوماليا يكا كينين بارلمان كا جوب باو مانتا كا داعي مغالا دا كسمايو labaatan iyo afar sano guuradii ka soo wareegtay gooneystaaga Soomaaliland oo laga xusay deegaanada Soomaaliland shir looga hadlayay xaalufinta iyo dhibaatada deegaanka oo ka dhacay magaalada Garoow ee xarunta gobolka Nugaal wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya oo maanta safar shaqo ku tagay magaalada Kismaayo kulamo looga hadlayay sidii loo sameyn lahaa ciidamada qaran la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii ofisan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday mooshinka dhana ah baarlamaanka Jubbaland sida faahfaahinta warkan uu loogu eegayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. kulanka xubnaha baarlamaanka ee maanta ayaa wuxuu ahaa mid looga doodayay dhismaha baarlamaanka maamulka Juba iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka ee horey u soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah dhismaha baarlamaanka Juba oo ay ku sheegeen in qaab cadaalad darro ah lagu dhisay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka maanta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu noqdo dhammaystirka maamulka Juba iyo qaab dhismeedka xubnaha baarlamaanka ee maamulkaas haddii waxa ka dhacay Kismaayo aan taariikhiyan aan naqaano saddex kun oo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan ayaa lagu baahiyey meeshaas in ay ku soo dhammaato in baarlamaanka maanta cabdulasheed lala sameeyo meesha qabiil ayaa degan qabiil ayaa lagu maamulaa oo qabiil ayaa sidoo kale waxaa jira qaar kale oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka oo qabay dood ka duwan dooda ay qabeen xubnaha dhalinlisan dhismaha baarlamaanka maamulka Juba kuwaas oo ku doodaya in maamulka Juba qaab cadaalada loo dhisay wixii ka qaldan haatan loo baahan yahay in dib u sixid kooban lagu sameeyo oo kaliya waxaan soo dhaweynayaa wixii ka maqan Jubbaland oo ay ka macnaha mabtaqaana ka iqduuftay inaan la saxo laakiin waxa ka muuqda arrintaas waxa weeye waa arrin baarlamaankana khatar gelin kara waa arrin dib loogu sii celin kara xildhibaano waa arrin dib loogu sii celin kara in shacabkeena ay wadad iyo dhibaato kale ay u dhacdaan marka sidaas darteed
qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay aad u dhalilsanaayeen dhameystirka maamulka Jubba iyo waliba qaab dhismeedka baarlamaanka maamulkaasi oo ay ku sheegeen in qaab cadaalad darro ah loo dhisay. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Soomaali Jeneral, Muqdisho. Waxa maanta guud ahaan dalka Soomaaliland laga xusay maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18 May. xuska maalinta qaranimada Soomaaliland waxaa shacabiga reer Geysa kala qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxda xisbiyada qaranka, saraakiisha ciidamada qalabka sida xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madaxweynaha Soomaaliland oo halkaasi ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyada qadiyadda madaxbanaanida Soomaaliland, waxqabadka xukuumaddiisa, arrimaha doorashada, arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland, xiriirka dalkiisu la leeyahay beesha caalamka iyo xuska 24 gurada 18 May. ra-iisul Soomaaliland ugu hambalyeynayaa meel ay joogaanba 24 gurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18 May. si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkeynta amniga iyo difaaca dalka hooyo. madaxweynaha Soomaaliland ayaa khudbadiisa ku sheegay intii xukuumaddiisu jirtay inay yaraadeen khilaafkii golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda u dhexeeyey. muddadii ay xukuumaddani jirtay waxaa meesha ka baxay khilaafaadkii u dhexeyn jiray golayaasha dowladda, taasina waxay suurta gelisay inay soo baxaan shuruuc iyo xeerar badan oo baahi loo qabay. madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sidoo kale u mahadceliyey mucaaradka oo aqbalay wadahadal laga yeesho muranka arrimaha siyaasadda ee muddo kordhinta ka dhashay, isagoo ugu baaqay mucaaradku inay yeeshaan samir iyo dulqaad. muxaafid ee mucaarad, waxaan usoo jeedinayaa inaynu khilaafkeenna ku dhammaysanno wadahadal, wadatashi iyo walaaltinimo. waan soo dhawaynayaa, waan u mahadcelinayaa madaxda xisbiyada mucaaradka aqbalka ay kaga jawaabeen martiqaadka. dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu walaaca beesha caalamka ee dibdhaca doorashada ku tilmaamay arrin ku timid warar aan xaqiiq ku salaysnayn oo loo gudbiyey wakiiladooda Soomaaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan. qaar ka mid ah wakiilada dowladda ay laga taageeraa doorashooyinka waxaa ka muuqda inuu gaaray warar xaqiiqda ka fog, kaasoo keenay inay walwal ka buujiyaan dib u dhac yimid saaxiibadayo. waxaan xusuusinaynaa inaanu nahay ummad aan dhaqan iyo waayo aragnimo weyn u leelahay xakamaynta iyo xal helidda khilaafyada siyaasiga ah. waxaa shaki ku jirin in Soomaaliland hore ugu guuraysatay kana soo gudubtay dhibaatooyin iyo marxalado kala duwan, marxalado culus dibudhac doorashooyinka maanta taagan. ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka digay ciidan qaran oo ay samaysanayso dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inuu halis ku yahay ammaanka Soomaaliland. waxaan ognahay in dhawaanahan la wado hindise ciidamo lagu dhisay Soomaaliya, kaasoo dalal ka mid ah beesha caalamku ku garabsiinaya. madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna ku celceliya inay ciidamadeedu u abuurayaan soo celinta midnimadii Soomaaliya ee burburtay 1919-kii. haddaba waxaan uga digayaa inay tallaabadani hurin doonto colaado hor leh iyo xasilooni darro ku soo korodha mantaqada Geeska Afrika. sidaa darteed waxaanu bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhismaha ciidanka iyo hubka lagu soo daldalayo dalka Soomaaliya. munaasabadda xuska 18 May ayaa laga xusay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo u dhacday si nabadgelyo ah. iminkana daawad yar waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista oo halkaas inooga sii aan baqaada. Oh!
مهدسند محمد آدم دير إمك يهات أنا مقالة بربرا مناسبة حسكة سديد يتوان كمي كوبيغان أفريالاتن قوريدي كسورك تيحلقي سومالان أي حرنمي دا ديب لصون نقطي أي عمان تسوين وقاقب سنتي مقالة بربرا وحنا قدهان شعب وينها ري بربرا يمسولين تهيدا دولة دا يشغالها الدولة دو عيسقو صبحين قوب فقارا يضو هلقا سينا صعود بير أي كومرين iyagoo sita astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo iyaguna ka qayb qaadanayay hay'adaha madaxa banaann ururada wadaniga ah iyo waliba ganacsatada reer berbera waxa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska 18 May ee 24 guurada ka soo wareegtay xilligii Soomaaliland qarnimadeeda la soo noqotay ciidamada booliska iyo kuwa qaranka Soomaaliland iyagu halkaas ku maray socod gaartisa oo aad loola dhacay quruxdiisa kadib markii socdaal dheer lagaga soo dhaqaaqay hotel Barwaaqo ilaa saldhiga dhexe ee Berbera ayaa waxa ay goob fagaare ay isugu soo biyeeshubteen dadweynaha reer Berbera ee kala duwan waxana halkaas laga arkayay boorar iyo calaamado ay sitaan hay'adaha wadaniga ah iyo kuwa kale ee dawliga ah waxana kamid ah hay'adaha wadaniga ah ee maanta sida weyn uga dhex muuqday dabaaldegga 18 May hay'adda wadaniga ah ee Soyka hay'adda wadaniga ah ee Yofenko sidoo kale ururka nafaqo ee hilibleyaasha iyo waliba shirkadda ganacsiga ee Sabowanaag waxay gudahaan kuwaas halkaas ku soo bandhigeen sida ay uga go'antahay goonishitaaga Soomaaliland iyagoo ku soo bandhigay calamo ay ku soo xardheen qaranimada Soomaaliland waxana halkaas waxana goobtaasi fagaaraha dadweynaha reer Berbera ee tirada badan kala hadlay masuuliyiinta hay'adaha dawladda sida marayaha degmada Berbera gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil waxaan maanta ku xusaynaa sanad guuradii 42-aad ee go'aanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay hambalyo waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqay iyo ixtiraaf Allah inagu gaarsiiyo wixii naga dhimanaa Allah inoo dhammaystiro reer Soomaaliya baynu fariin leenahay way meeshii lownay oo reer Soomaaliya ay naga baxaan oo ha ilaabaan inaynu kala tagnay intii aynu isku jirnay intaynu kala maqannay maka waxa badan intaynu kala maqannahay marka intaa halkaa fadhina wada dhalinyarta ahay dhegaysanaysa garan mayso Soomaaliya iyo Soomaaliland isku jira sidaas aynu u kala tagnay idinkana halkii nahay Allah idin barwaaqeeyo munaasabadaasan maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin sidoo kale gudoomiyeyaasha labada xisb mucaarad ee u cudiyo wadani ayaa iyaguna dadweynaha ku hambalyeeyay munaasabada 18 May balse waxa ay cabasho ka muujiyeen inaan mikrofoonka xuska 18 May ee lagu xafladeynayay aan lagu soo dhaweynin imikii haatan waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Awdal Sucaad Jaamac Qalinle oo iyaduna halkaasi nooga sii aan baqaadi doonta gobolkaasi iyo sida looga xusay 18 bisha May ee ku beegan 24 guuradii ka soo wareegtay maalinta qaranka Soomaaliland dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama yar iyo weynba waxay saaka aroortii horeba u anba baxeen si ay uga qayb qaataan munaasabada xuska 18 May 24 sano guuradii ka soo wareegtay markii gooni isku taaga Soomaaliland lagu dhawaaqay hadaba munaasabadani lagu xusayay maalinta 18 May oo ahmiyad badan ugu fadhida dalka Soomaaliland ayaa dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama waxay u anba baxeen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabada
munaasabadan ayaa waxay ka dhacday fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama waxaana guud ahaanba ka qayb qaadanay dhammaanba bulshooyinka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaana kala soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland iyo wafdi heer qaran oo horkacayo maamulka heer gobol heer degmo Salaadiin Haween dhalinyaro wax garad cuqaal iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan munaasabadan intii ay socotay ayaa waxa guud ahaanba shucuubta dadweynaha ka dheehanaysay farxad iyo hambalyeynayaan munaasabada 18ka May ee dib u soo noqoshada qaranimada Soomaaliland ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gobolka Awdal ayaa salaad sharaf waxa ka qaatay wafdiga uu horkacayo madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland iyagoo halkaasina ku soo bandhigay gaada ka ciyaar aad u qurux badan Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Sultan Saleeban Cali Ismaaciil oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa maantaan joognaa waa Boorama weeyi sida loo soo sheegay waa xungurtii jamhuuriyadda Soomaaliland weeyi waa halkay jamhuuriyadda Soomaaliland ka akuntay waa halkay cagaa isku taagtay inaan ka duwanaano dadka oon horumarka u horseedno oon midnimada u horseedno oon aqoonta u horseedna mid laynagu yaqaanay weeyi laynagu yaqaanay nabadgelyada dalka iyo midnimadiisa iyo ilaalintiisa laynagu yaqaanay weeyi waa mid maanta laynooga baahan yahay waanu barbar taagnay dalka waanu barbar taagnay dowladaha waanu barbar taagnay dadka waanu barbar taagnay midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland hanoolaato aydin hanoolaato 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 waxa weeye waxa la arki jirin ba waa la arkaaba leey aydin iyadu waa sideeda weeye waxa la yaab leh waraway muusafiinku horta ma joogaa ka qulujeed iyo isku diraya gogti isku diraya maxay ahayd airportka iyo degmo laqas war muusafiin halkee ka keenteen kaasa inagu daba rogmaday kolka halkan looga cabsoodo yacni halkan gogti looga cabsoodo imaatinkeeda waxay ogaan oo aan la yaabanay waxa ka mid ah halkan aan la yidhi waxa looga cabsoonayaa niman gogti ka imanaya maxay tahay taasi ma wal dhici karo dhulka ama isaga taga waa been weeyaan ama isaga taga dhulka ama sidaad u leedihiin u ceshada sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuuna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan 18ka May Soomaaliland aan oolaato Soomaaliland aan oolaato sidaa u xusteen maalinta qaranka waxay ka farxinaysaa shacabiga reer Soomaaliland waxay ka nixinaysaa cid kasta oo aan Soomaaliland jeclayn waxaynu u baahanahay maalinta qarannimada ee burca laga dhaliyey ee tiirarka loogu taagay Boorame inaynu wada ilaashanno waxay la tahay midnimo qaran baynu u baahanahay inay muddo kudhin waynaan baahanayn waana mahadsantihiin mas-uuliyiinta kala duwan ee madashani ka soo qayb gashay ayaa waxa ka mid ahaa marwada madaxweynaha ku xigeenka Marwo Raxmaan Haaji Maxamed Sultan ururka haweenka qaranka NOW iyo ururada kala duwan ee rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama waxana gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici wuxuuna ka sheekeyay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu wuxuuna ku amaanay bulshada reer Boorama sida uga qayb qaata adkaynta nabadgelyada waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ها
حسن واحد يقول رجينا يا أولياء هي جا مجال هذا لاس عنود إيه حرمت قبل كا صال عبد الكريم أولل هاد سند عبد الكريم أولل كاسو حوا وريا يا جا عبد الكريم أولل مجال هذا لاس عنود كاسو ينوسو تبين يسدي لوجا بسي مناسبة ده سدد يتبان كمي مجال هذا لاس عنود إيه حرمت قبل كا صال إمكيا هاتنا مجال هذا برعو ayada imaanta ku beegantay sanad guuradii 42-aad ee ka soo wareegtay maalintii qaranimada dalka Soomaaliland ee 18ka May isla mar ahaantaana gabi ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland looga dareeray xusida maalintani qiimaha leh 18ka May kuna beegnayd maalintii ay qaranimadeeda kala soo noqotay dawladdi la isku oran jiray Soomaaliya ayaa maanta magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer si ballaaran looga xusay magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer oo ah goobtii lagaga dhawaaqay go'niisutaaga Soomaaliland ayaa maanta kumanaan iyo kumanaan dadweyne ku dhaqan gobolka Togdheer una soo baxeen sida ay u xusi lahaayeen maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18ka May oo ah maalin ku qaaliya qarankan Soomaaliland dadweynahan iyo wajiyadooda aad ka dheehanaysay farxad iyo shucuur wadaninimo kuna suntana wajiyadooda sida oo kalena ku xadhaday calanka kuna labistay astaanta gaarka oo ah qarankan Soomaaliland sanad guuradii 42-aad ee ka soo wareegtay maalintii go'niisutaaga Soomaaliland ayaa waxaa ka qayb qaatay si weyna uga dhex muuqday shirkadaha ganacsiga dugsiyada waxbarashada jaamacadaha laamaha wasaaradaha kala duwan ciidamada kala duwan ee biliska militariga asluubta bamboyda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaasoo gaardis iyo gaadda ka ciyaar qiimo badan leh dhammaantoodba ku soo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer iyo gudaha garoonka diyaaradaha ee gobolkan Togdheer oo loo astay inay mas-uuliyiintu kala hadlaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Burco laguna weyneeyay qaranimada Soomaaliland waxa iyaguna munaasabadan ay ka soo qayb galay xubno wasiirro warkacay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku xigeenka gaashaadhiga Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidan Jeneral Faisal Cali Waraabe maamulka gobolka ka degmada laamaha wasaaradaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladan Burco waxa ugu horeyntiiba munaasabadan 18ka May bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco kala hadlay goobtii fagaaraha ee loo asteeyay bulshada ay kala hadlaan mas-uuliyiinta dawladda iyo waliba mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Soomaaliland maanta waxaynu dabaaldegaynaa sanad guuradii 42-aad ee aynu kula soo noqonay xurimadeenii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan Qur'aanka ay si gaar ah ugu suntan tahay waayo halkan ay dalkii go'aanka laga qaatay waxaynu kula soo noqonay madax banaanideenna si aynu isugu tashanno aayaheena uga talino u madax banaanaano horumarna u gaadhno xafladii maanta halkan lagu qabtay intaba way ka tarjumaysaa garoon inaku aynu samaysanay iyo munaasabadan ku qabsanay waa tusaalaha waxaa kan soo maray ciidamadeennibaa soo maray oo qurux badan oo garaadi cascas ku sita garbaha waxay tilmaamaysaa waa astaan u tahay xurimadeenna kaleeta waxaan tagay jiida dagaalkaan tagay oo xarunta xagga ayad laas caalad baan tagay walaalayaal waxa waa ciidamadeena Soomaaliland maanta waxay soo fadhiyaan ciidamo yar yar ciidamo yar oo beeleed ka beel ka tirsan oo garow ah ayay soo fadhiyaan oo wadankeena gudaha u soo gashay walaalayaal maanta inagoo ogeyn maxamed siyaad bariya ciidamadeenii oo ahaa abeesooyin oo ahaa magaca kuwa sunta u badan leh mulac ka yimi garow miina haweysan kale waa mulac walaalayaal iminkii haatana waxaan si toosaydii ku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Cadde siduu halkaas inooga sii aanba qaado sidii magaalada Ceerigaabo loo isugu soo baxay munaasabadda 18ka May mahad sanad barwaaqadan munaasabada sanad guurada 42-aad ee xuska 18ka May ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo munaasabada xuska 18ka May oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo qaar ka mid ah cutubyada ciidamada qalabka sida ardayda dugsiyada madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmo Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur qaar ka mid ah isdawayaasha gobolka ururada haweenka madax dhaqameedka iyo ganacsatada magaalada Ceerigaabo waxaana hadaladoodi ka mid ah sidan maalintii qaranka waa national day-gii aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca
ولاية ديان كبا وحمار يا رب ما هاد مغيا دك ملا غير غير قابو أنا قول كسناك سنب في عن أي دبادة قوي سوى غير قليل أنا ودي أقربين ملاحظة وزارة وحمرشنة قوة كسناك إيوه قامين أيوه أحمد عيسى عبد الزيقو فامو رياشة معلمين تا أرتدى تسيرة كنتوين وحلا يا أخي لما أجي الله عيد البركة أيوه ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo xiray bare saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac waxaana hadalaysi kamid ah sidan maanta waa maalin qaran waxaanu fariin u direynaa inaynu caalamku u ixtiraafo joogna xilligii la ixtiraafay caalamka waxaanu ka codsanaynaa ixtiraaf qiimo badan oo ay ixtiraafaan caalamku waxaan haddana idinku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Gabiley Cabdirsaaq Axmed Khayaan ilka caase si uu noogu sii daadihiyo munaasabadda 18 May sida looga xusay magaaladaasi mahadsanid Yuusuf Cabdi Xasan imikii haatanna gobolka Gabiley kumanaan kamida dadweynaha degmada Gabiley ayaa maanta isugu soo baxay xuska 42 guuradii ka soo wareegtay 18 May oo ku beegan maalintii dawladda Soomaaliland la soo noqotay madax banaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley munaasibadan oo aan loo kala harin caruur iyo ciroolaba salaadiinta cuqaasha aqoonyahanka dugsiyada kala duwan ee degmada ururada bulshada shirkadaha ganacsiga iyo isgaarsiinta kuwaasoo dhammaantood ku labisan dhar ka tolan astaanta calanka Soomaaliland isla markaana wajiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reenreyn anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici Gabiley maanta waa maalintii 18 May sanad guuradii 42aad ee qaranimada Soomaaliland ay kala soo noqotay wadankii loo oran jiray Soomaaliya waxaan horta aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo ilaahay sanadka sanadkiisa ay lagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo bare saabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo kumanaanka shacabka reer Gabiley kala hadlay halkaasi ayaa salaan uga diray madaxweynaha Soomaaliland isagoo guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland u rajeeyay inay caafimaad qab iyo ixtiraaf ku gaadhaan sanadka sanadkiisa maanta wada baadhayna 42 guuradii ka soo wareegtay maanta qaranka xornimadiisa la soo noqday waxa Ilaahay mahadiyay inay nala joogaan mujaahidiintii qaranka xorriyadiisa u soo celisay waxa Ilaahay mahadiyay inaynu qarankan mar kadib markay u agoonoobeen caruuri markay walaayaal iyo islaamaba u shahiideen markay islaamo sahay u qaadeen markay hooyooyin ku goblameen kadib inay qarannimadeedi ilaahay noo soo celiyay maalintan oo kale 1919kii maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid awood leh waa mid ciidan leh waa mid sidii hore la sheegay ka awood weyn
وأدمتن وأمتي يغوان تانجيو ولن يغوان تاسوكو ولن آكي فوردسان ووطا أرئيسي دولتي ديكتاتر كاهي أكامي دايسكو وغوط بدنا أفريكا مانت يغو قدرا وتواجي لي يعيني لي له نيكا مانت سوا بعض عبابايا وامي دانا دا وحبك أركين قلبي كنا وحبك أوكين أي موشيان وزوتا إيو تتكفراء بضل له تكوهو كنكون نور مرور بحقيقة موشيان دي معها إلى رهي مالتاني وحنا ديات أرغو مالقيا ونصابك قبلك وحنا قناة فقط بضل الصوص على وحاسو عبوية بدي كل شوي وحاسو عبوية بدي لماذا سنهوري حقيقة ما كانوا تسكوشاكم ما يفيقو هوري sidoo kale magaalada Togo Jala ayaa si ballaaran looga xusay 24 guuradii ka soo wareegtay 18ka May oo ku beegan maalintii dawladda Soomaaliland oo soo noqotay madax banaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada ee degmada Togo Jale إلهي ما تلك أقوصنا توحيدا إلا تنصرا أقوصك الزرادية سامحوية هاي أقوصك الزرادية سامك إلهي رادية تكبل آلة الزرادية سامك أقوصك تبكى الزرادية أقوصك ولا لمن الزرادية أقوصك أشكدون من الزرادية إنت أمرك إذا هلو أيان عدو بكاتك أرير وچار وحان الله يا مالت على يدي جوبة مالت على ciyaan maalinta qiimaha leh ee 18 May kiiba isku oran jiray Soomaaliland protectorate ay virusku gumaysan jiray halkan dheer oo ay asal u soo martay ka bacdi waxay u dabaal degayaan gudo iyo dibadba maalintii aynu ku dhawaaqnay gooni isku taaga jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin weyn waa maalin qaaliya ومالي شعور ترى سوماليلان آل سوكو بكرين مالتي أي شعب رئيس سوماليلان يوم مثلا يا أولياء شودة عقاش شودة وحكرت كورا أي سبت تجين برعاء لوقع صدي إن ملوغين لحنا كيتم ولا صار نقضوا إمك يا هاتنا أنا ديكو وريتشيو وريها هيغا نوغا صور ما مقالة سيلع علي يديرس فرح مسؤولين كلا دوان ayaa ka qayb galay xalfadda looga furay xawaalada taaj ee xarunta goolis ee gobolka mudug warkan waxa gaalkacyo ka soo diray maxamed abdii xasiis warsame shirkadda goolis xarunteeda gaalkacyo ayaa maanta soo bandhigtay adeega dhowra ugu horeeyay adeega xawaalada taaj oo ah adeega casri ah adeegan ayaa isku xiri doona xawaalada iyo moobilka lacagta sahal munaasabada soo bandhigida adeega xawaalada taaj ayaa waxa ka soo qayb galay وزير وزارة وحبرشة على حاجي مدح الشركة تقول سحرون تهذا قول كمدوك مدح وقان كان عصق الشركة دا كان عصته تقدر مدى قال كايو كحقانك مامل كقول كمدوك دخاتير إمر تشرف كل دوان مامولا الشركة تقول سحرون تهذا قول كمدوك فارح بوتان أيا وغرين مناسبة دا ديك يدع السبية حوالد التاج كهاللي وحون الشيغي إن أديك حوالد التاج ويهي أديك سكو حري وموبيل كوفرين يهي أديك سالي أكوكا سلامة بانك أنت حفلت واحد كوساب صنتها واحد ويفرتان كحوالة التاج إيو أذيعو كردوان وشركة سوكر ديسي حوالة دو واحد ويوالعجها دمتنا نذكر الله قصدي الكرة وده أنا واحد وي والله قصدي الكرة لكن حسين دارت يدو قف ك شو بنان ك وهل دي سي شو بنا واحد ودن ك وده هي سي سهلن بقصدي الكرة واحد وي xawaaladda oo lacagta uu soo diri kara hadii waliba uu leeyahay waxa way sahal soo gurigiisa jooga ama meheradiisa jooga ama baadiye jooga lacagta uu soo dhacaysa adeegan waa adeeg waxa way loo soo dhaweeyay waxa weeye bulshada ama macaamiisha hoggaanka ganacsiga shirkadda Golis Umar Ciise Maxamed Umar Faaruq ayaa ka hadlay adeegyada cusub ee shirkadda ku soo kordhiyeen iyo habka uu shaqeynayo adeega xawaaladda taaj barnaamijka aan maanta isugu nimid oo ah runtii barnaamij aad u qiimo badan waa barnaamij ka mid ah gacanka horumarka ee Golis ay wado Golis Ilaahay baa fadliga iska leh subxaanahu wa tacaala
لكن يدا أبوه السيدات كان أنا موبايل برضه حتى هذا جاء يا مركب ما أنت سوكر بالني هذا جدا سوكر بالني إذا كانوا إذا كنت على جلاد وإذا كانوا إذا ترى هذا جتاج وشقيني لكن وحلو ده مستري أو لا واجب لا شعن لا هذا جاء قريبا كده من في تريدس مركب وحويان هذا جالس إن شاء الله تعالى واحد جاي وحنا رجلي أنا سبعة نفر ستان danka kale waxa munaasabada ka leenama doonay ganacsato waxayna amaanay adeegada iyo horumarka shirkada ay soo kordhisay macaamiishooda ee ganacsata ahaan anoo kulli inta laga sheekeynayo baahi badan ayaan qabnaa anoo kulli ka shirkada ahaan reersi xawlaada taad waxaan umaynaa waas maar jiray marka waxa leena aad ayaa u mahadsan tihiin in markasta wax la fuudayo ee oo meesha ugu fuudna si qaato waxaan islaahay barnaamijka hadda halkan oo ka sharaxay وحوالد التات كسابسن وبرنامج آل وقباهي غبو قدوميها دقمدا قال كايا عبد عسيس جامع قولي دا ياسنا الكاسي كهالي يعني يا عبد عبد فرح سنة عين شرفنا وطحينا مصوغة الله فردان كا حفيس التاج وحويان فايدو آدي يدوي بيليل هاي sidoo kale waxa isna halkaasii ka hadlay ku xigeenka gudoomiyaha gobolka mudug axmed muuse noor ee waa soo dhaweeyna iyadana ee waxaan kala yuu maalcelinayaa ee idaarada dhammaamulka gobolka joogay qaraamaad badan oo ay bulshada laga ururiyay oo tabaruc ahay ee goys hormood bay ka ahay isbitaalka oo garanaysa kharashka galiyay inta dhammaan ee qaraan kasto oo ururiyo iyo nidaam kasto oo bulshada dhexdeeda oo baahida laga saarayo ama wax loogu qabanayo hormood bay ka tahay wax badan bay ka qabataa wasiirka wasaaradda waxbarashada Al-Haaj Warsame ayaa munaasabada adeega xawaalada Taaj ka hadlay isagoo shirkada ku aamanay wax qabadka iyo horumarka shirkada ay ku tilaabsanayso runtii shirkadaani macna badan bay u leedahay umadaan Puntland waxaan aaminsanahay inay Taaj soo kordhinayso shaqo wanaagsan waxaan aaminsanahay inay hawshii sii fududaynayso adduunka oo dhan technology-ga ayuu u socdaa in aanagu ugu horumarno oo hormuud ka noqono arin wanaagsan weeye waxaan aaminsanahay inay Taaj soo kordhinayso shaqo wanaagsan waxaan aaminsanahay inay hawshii sii fududaynayso adduunka oo dhan technology-ga ayuu u socdaa in aanagu ugu horumarno oo hormuud ka noqono arin wanaagsan weeye xoolaheennu la ilaashan yihiin oo waxa la wixii balance oo noogu jiraahay ay noo xifdiyeen yihiin shirkadda ay damaanad qaaday wax weyn weeye ugu dambeyntii munaasabadda adeegyada iyo xawaalada Taaj ayaa waxaa lagu qabtay goobta Bakhtiyaar Nasiib oo ka kooban dhowr shay iyo berber bilaash ah ee kaarka shirkadda Golis Maxamed Adaasi Sorsame Somali Channel Kalkaayo xirta macallin Nuur ayaa ballan qaaday inay isi doonaan qayb ka mid ah xabsiga dhexe oo burbursan marka la faafaynta warkan Maxamed Kaafa Sheekh Abu Kar ayaa la diyaaray xilibaan Cabdiqaadir Macallin Nuur oo maanta tagay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xirta Macallin Nuur ay ballan qaadayso inay dhisto qayb ka mid ah xabsiga dhexe oo haatan burbur xoogan oo ka muuqdo waxa uu sheegay in dhismahan xirtu ay si degdeg ah ku bilaabayso iyadoo loo ogol yahay maxaabiista faraha badan ee haatan xiran inay ku kala nafisaan xabsiga ka muassas ahaan waan aqbalnay waxaan ku ziyadinaynaa masjid maamulka oo maad aleena xabsiga jooga si uu nolosha shaqeymaanta isu waxna tusay waxaan diyaarunaa insha allahu ta'ala markaan haddaba shirka jaraa'id xirno inay nala hadlaan beri subax ay u soo socoto soo horeysan oo guddigeenna waa imaanaya hawsheenna waa bilaabanaynaa insha allahu ta'ala waxaa kaloo naloo sheegay hal celin oo ku yaallo oo ceelkana uu dhalaan yahay aan naloo sheegay saasaa naloo sheegay insha allahu ta'ala markaan hawshaas dhamaynana ilaahay cal macna nuu aadi hadan muwaasil macal nuur cal bay qodaysaa allahu akbar allahu akbar ilaahay noo fudayo amiin insha allah taala kuwa meesha ku jira waa walaalka waa walaasha it could be you tomorrow
وسيرك وسرد عدالة دولة فدرال كصومالية عبد الله جامع الكجير أي أسندن كيسة كما إليه بلنقات كحرتم على نور وحاونا الشقي محمد كافي الشيخ أبو كر سومالي جنرال مقدشو ضلت الرضا عن دولة هنا بونسا يكسر هرج ستين عيد مكتر سن أميسون لكنه دجانة بنتلان ميمون عبد الرزاق قليفة يا وركن جرو كصدرتي الرضا عن دولة هنا بنتلان يا مانت الشرق كي يشين جرو وحاي كسر سارم بيان ككوبنا فرق ضبوا كم دهاين إن أي سنشرين باهي أمني الله قبوا عيد مذا الشيشي يسلم أركانا عيدا كبنتلان يكون في ليه هنا من كبنتلان وحين الشيغان دقالها بضان يكوب بحي عيدا مدى الشيشي يلو باهاي يهي إلو قطي يو عيدا مدى بنتولان يغو قبا غيقر مدى مدوبي يوكيل كغاركا هياري مها صوماليا وقابل سن نيكولاس كي إلي سن بنتولانو باهنين عيدا مدى الشيشي يو لكينو دالكا قدوميها هاي أدور ردان دوليغا هاين بنتولان بونسا نور شرع اسمان يا صحافة دو آخرية بيان كاي سو سارين شركي اي قرو وكوية شين كدب ايا وحي وضفش كاية شين حضلكي وكيلك قرمدن بدوبي الصومالية مستر نيكلاس كي كسو يريكو ادنا انو قرشين يو ان عيدمو كاترسان آميسوم بنتولان لكيانو برشاد الرايد كاية بنتولان او حيري دولاليه بلشوين تبونتلان حكو فيلان او هايسا مرحلة دابني اي بونتلان ايا وحي سو جيدين ايان باقان قضو باديسا اي كمديهين مجرتو باهي عيدا ماشي شاية لوكيان بونتلان ايادو او عيدا مادا دولة دبونتلان دبولي كران كونا فيلان يهين امان كبونتلان لابا عيدا ماشي شاية اولاكيان وحي ابور ايان حساسيات يضد بدن او كهور يمادة جوغيتان كودا وحين لدالين ايان كعضون شعب ايو اسكهور يماد صدح دقالها بدن ايكو بحايا عيدا مدى ششي وحاكاها بون ان لغو تاييو لغو ناقالبايو عيدا كبونتلان سيداس درتاد وحانو قرمدا ميدوبي يو وكيل كيدا غار كايو سوماليا مستر نيكلاس كي او شيغينا ان ايسان بونتلان او بحنين إذا ما شيء ولا كانوا. بيان كنا يا نقول يكيل لبعض كسب بحب بنتلان إسلام ركاسين اللي قد يدين يهاي إن إذا ما شيء ولا كانوا دعانا ذا بنتلان. إذا الدولة ذا بنتلان هراي وشكتين إيسان أقولان إن دول كبنتلان لكانوا إذا ما شيء. إذا كبنتلان نايكو فلان يهين سقط دقودة هم به أمن كبنتلان. ميمون عبد الرسال خليف صومالي شانل جروة. warkii aad ka daawanaysay telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idin kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa idinkuna waad ku maasantiin daawashada iyo la socodka warkayga